عبد الكريم احمد موغي او مدد دير كما قورانيه انو كسو موقدو فغارياشا واوين حزبغا وداني ايا مانتا سي ان قبشره اين سغا حاضريي وفتيغا ولااليه اي هوغامينيين مشرح مدحويني عبد الرحمن عيرو ايو قدوميها حزبغا وداني حرسي علي حاج حسن هدبا مخا اسك بيديري موقفكي ماير كمغالدا هرجيسا معلومين ايا تاغيريال حكومه مدحويني بيخي سمحي كيلي دونتا وربحنتي انها اي انو كفلقينينا موغي وها مايركي ugu codka badnaa Soomaaliland laga doortay magaalada caasimadda ah ee Hargeysa ayaa ka muqoornayay muddadii uu xilkaasi hayay inuu mucaaradka iyo muhaafidka ka soo dhex muuqo midnaba gabashada siyaasiga kan ayaa sababihii ka dambeeyay ay ahaayeen inuu dantiisa ka dhex arkayo isoo isku haynta taageerayaashiisa kale aragtida duwan ee ku doortay inuu hormariyo caasimadda Hargeysa marar badan ayaana uu Mr. Moge dareemay culaysyo siyaasadeed oo kasoo wajahay dhinacyada mucaaradka iyo muhaafidka hase yeeshee hore ayuu uga sii socday wax dhaawacyo siyaasadeedana may soo gaarsiin hadaba maxay ahayd sababtii uu Maayir Mooge madaxweyne Biixi u dhisay ee uu ugu qanciyay Soolteeko inuu uga tanaasulo jagadaasi falqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegay inay uga gol lahaayeen si uu xisbiga kulmiye ugu soo biiriyo codadka tirada badan ee uu xilligaasi ku haystay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ujeedka ugu weyn ee ay u dhiseen markii dambena ka ayuu ahaa hase yeeshee Cabdi Kariin talaabadaasi muuqadeen oo dhinacii uu ka soo baxay iyo dhinaca muhaafidka midna kuma biirin waxana uu ka soo dabaashay xaalada adag oo siyaasadeed kuwaasi oo gilgilay jagada maayirnimo ee magaalada Hargeysa iyo mowqifkiisa inuu cadeeyo oo cadaadis fara badan uu ka soo fuulay sida ila wareedyo hoose ay u xaqiijiyeen warbaahinta xuquuqeed hase yeeshee maanta wafdiga walaalaye oo ka soo kicitimay bariga oo ay safar ku joogeen maalmihii ugu dambeeyay ayaa uu kaga hortigay banaanka magaalada Hargeysa halkaas oo uu si weyn isaga muujiyay isagoo hadalkiisa cadeeyay shacabka iyo taageerayaashiisana ka codsaday in la dhiso musharax madaxweynaha xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaah Ciirro weeraha kani ayaa wadna go' siyaasadeed ku noqonaya dhinacii kale ee dhirindhirinayay codadka badan ee lagu tuhunsan yahay duqa magaalada Hargeysa hadaba bareeraha aan gabashada lahayn ee Mr. Mooge maxay tallaabo ka qaadi karaan xukuumadda haatan talada haysa ee maalmaha yari u dhiman yihiin iyo xisbigeeda kulmiye 24 saacadood ee ugu dambeeyay ayaa waxa ay qabaan laba qasaare oo siyaasadeed kan koobaad ayaa ahaa go'aamadii ka soo baxay magaalada Ciilef weyn ee galbeedka gobolka Sanaag halka qasaaraha labaadna uu yahay inay lumiyeen maayirkii magaalada Hargeysa oo ay si weyn ugu rajo qabeen inuu dhinacooda u soo leexdo heedheerayaasha falqeeya siyaasadda Soomaaliland ayaa odorsay in si dhaqso ah ay u furi doonto wasaaradda arrimaha gudaha kala fadhiga dawladaha hoose ee magaalada Hargeysa taasina ay sababi karto inuu waayo xilka Cabdi Kariin Axmed Mooge sodonka casho ee doorashada ka dhiman oo ay awooda gacanta ku hayso xukuumadda madaxweyne Biixi sida oo kale Mr. Mooge ayaa lumiyay taageerayaashii xisbiga kulmiye iyo dhinaca ka soo jeeday madaxweyne Biixi oo iyaguna cod tiro badan siiyay mabdii uu uga nagaaday labada dhinac inuu mid uun iska muujiyo ayaa ahaa falcelinta kaga soo noqonaysa oo ah inuu qabyaaladu la saftay deegaankiisii haddii uu xisbigii uu ka soo baxay taageero iyo talabaad oo ahayd inuu la saftay madaxweyne Biixi deegaankiisa oo doonaya jagada madaxweynaha labadan talaabo ee uu mid ka mid ah maanta qaaday ayaa Mr. Mooge ka luminaya taageerayaal tiro badan oo dhinaca kale taageersan.